ana wanaagsan daawadayaal, kulan wacan waa mar kale iyo kulan qurxoon. Waxaan la joognaa kooxda ciyaartoyda ee badbaade ee magaalada Dadaab oo koox la aasaasay muddo ka badan 5 sano ka hor, isla markaana u istaagtay in dhalinyarada ay ka mashquuliso ama ay uga taxadarto waxyaabaha muqaadaraadka qabiilka, ammaan darada, dhaca tuugnimada iyo waxyaabaha kaleto dhalinyarada inta badan markay camal lahayn inay isticmaalaan. Waa koox isku xilqaantay in ay iyaga dadka waxyaabaha xirfadda ciyaartoyda oo dhanka kubadda cagta ah ooy intooda badan u leeyihiin xirfad ay soo bandhigaan, iyagoona meelo badan u tagay tartan waddanka qaybihiisa kala duwan, gobollo kala duwan, iyo ilaa xitaa waddanka dariska Soomaaliya. Kuwaasoo qaarkood leh maaragtay aqoon aad u wanaagsan oo dhanka kubadda cagta ah. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah in dhalinyaradan qaar kamida xilligay iskuulka dhiganhayeen markii loo bogay aqoontooda dhanka kubadda ah ay looga faa'iiday waxbarashada oo ay tacliinta si bilaasha talentigaas ama aqoontaas dhanka kubadda cagta ku soo barteen. Waxaa garabkii bidixda taagan ninka aasaasihii, ninka abuuray coachkii, ilaahay wax abuuray, macnaha waa ninka aasaasay, isaga isku kan sheegay, waa nin reer Dhaab, waa nin legendary, waa nin caana, waa nin la yaqaano. Bal kooxdan goortii la aasaasay sababta loo soo sheegay? Waa mahadsantahay Baruud. Horta waxaa fursad weyn noo ah in oo ma aragta aan helno qofna taageero oo xitaa kameradan ama videoga la duwayo ayaa nagu ahayd ciqaab. Maanta hadda adiga ku helnay oo garabkeenana aad taagan tahay, taas ayaa fursad weyn iyo wax loo dhiga la helaynin. Aniga magacayga Cabdijabaar ayaa la dhahaa, kooxdan aasaasideeda aniga ayaa ka dambeeyey. Sababtaan uga dambeeyeyna waa sida hadda aa sheegtay inaan dhalinyarta uga ilaalino muqadaraadka iyo waxyaalahaas qabiilka iyo noocaas oo kale inay ku dhaqaaqin. Oo kooxda intaa 5 sano ayay hadda Dhadhaab ka dhisan tahay, meelo badanna waa aadnay. Safarkeena ugu dheeraa ayuu wuxuu ahaa Wajeer iyo safarkii kale oo ahaa Dhika. Dhika markaan tagnay, dad badan oo ciyaarta daawanaya ayaa ku qanceen ciyaarta. Marka ciyaartoydii oo dhanba way ku qanceen, laakiin qaas ahaan laba ciyaartoy ayay kala soo baxeen oo waxay dhaheen tijaabin oo dhanka qaab ciyaarodkooda ayaan soo tijaabinayna, heer qaran ahaan soo tijaabinayna ay dhaheen. Ninka hore ay qaateen wuxuu ahaa ninkan walaalkeen oo weli la dhaho, iyo kabtinka kooxda oo la dhaho Nurdin. Labadaasay qaadeen tijaabin, ay usii qaadeen ilaa halkaas. Kadib raggii tijaabinta way ku guuleysteen, laakiin waxaa ciqaabad ku noqday sharci darro. Sharci may haysanin waraaq oo kusug ayay wateen, kibandhihii ayaa xoogaa ka maqnaa. Marka kusugtaa dartii waxay dhaheen inta kibandha uu niga soo baxayo oo sharciga ah helaysan iska jooga. Balse heerkaasay gaareen. Haddii hadda sii kala furmi lahayd, ilaa ay waxaan aniga rajaynayaa in oo waddanka hataa ka bixiisa oo wadamaha shiiyaha ay kasoo dheeli lahayen ilaa heer caalami. Bilaabin in dhalinyarada qaar ka mid ah aqoontooda dhanka kubadda cagta darteed waxbarasho free ay soo qayb qaateen, yaa ka mid ah kudigood ba iga soo qayb qaateen, raggan oo dhan ba iga soo qayb qaateen. Qaarkood waxay dhiganayeen dugsiga sare ee Dhadhaab, kuwana dugsiga Gaarisa ay ka dhiganayeen. Ninkaas oo kale wuxuu kasoo bogay Liwaayo dugsigeeda. Kudi wax oo fiiso ay bixinayeen ilaa iyo galaaskii koowaad ilaa kii afraad ay kasoo bogayeen wax laga qaatay malahan. Nin walbana iskuulkiisa ayuu mathalayay ciyaartooda ilaa ay heer iskuulka ay ka gaarsiiyeen inta continent ee ciyaartooda ay ka gaarsiiyeen isgoyska. Oo ha leedahay haddii aad kubadda si fiican u taqaano waxbarashada waa bilaash. Wallaahi kubadda kelima lacag naga baxday. Kubadda kelima ahan, laakiin drama ayaa jira oo ma aragtay drama ayaa jira. Waxaa jira volleyball, waxaa jira football, laakiin raggan footballka ayay ku takhasuseen. Sidaa dartood ayaa footballka looga bixinayay ma aragtay iskuulkana. Ayagana waxay ka caawinayaan dhanka banoonta, ayagana wuxuu ka caawinayaa waxbarasho bilaasha inay ku helaan. Magacan Badbaado, maxaad u doorateen? Badbaado de waxaan u dooranay waxaa waaye kooxo badan Dhadhaab ka dhisan yihiin, laakiin anaga Badbaado waxaan u doorbidnay waxaa waaye inay dhalinyarta ka badbaadiso muqadaraadka iyo qabiilyada iyo dhibkan isdilista iyo waxaas dhanba inay kaga hortagto. Marka magaca ayaa magac degan oo ah magac ammaan inaan la duufsan camal. Waa maasad oo ku soo laabanaya ninkan dhalinyarada ah oo aadna iga yara dheer, bal magacaad noo sheeg. Magacaygu waxaa Weli Axmed Cabdi. Kooxdan waxaa kusoo biiray anigoo daayar ah, macalinkii kheeraasiye asigaa mataqaanaa. Intaasoo dhan waqti isiiyey, juhdi geliyey. Juhdigii isiiyeen haddii waxaan ku helay talenti oo iskuulkii xitaa waa ahaa talentigeedaa lagu yaa bixinay. Marka kooxdan waxaan u baahanay wax mataqaanaa support meelo kale kama helno. Waxaan rabnaa mataqaanaa inay support aan helno. Supportkaan helayna waxaa ka mid ah haddii maanta meel kale tirina fara badan oo aadna jiro loo qaaday, tirinadii waan soo qaadanay, waan kusoo guuleysanay, laakiin waxaan u bixi weynay sharcilaan awgeed. Sharciga baan ka maqan? Sharcigaana ka maqan. Aad iyo aad. Marka kooxdan waa koox mataqaanaa waa arti magaca ay wadato, waa koox weyn, Dhadhaab aad bay caan uga tahay. Marka waxaan rajaynayaa in mataqaanaa dii meelo fara badan aan higsan doono. Waa mahadsantahay. Ninka kooxda ugu dheer baan dhihi karaa magacaada? Magacay maxaa la leeyahay? Waa iga dheertahay. Liwaan Diiray Xasan. Waxaan ahay Badbaado Players aan ku jiraa. Maxaa waaye talentigii anigu qarsaneed, laakiin coachkay macalinka ayaa isoo garo qabtay.
هدم بنا تالنتي صوب حضي محين قطي إني حتى ميل بلين الله عون لو يرو سدان أقول لنا تيم كلا عون لو سو يرتو معناها ما دام تالنتين آخر سنة أو تالنتين هدا صوب حضي مركب محدي كنا معلن كان آدي أدم سنة هدان سيه لنا إن كستو عن هدا عن قربلنا هدان سيه لد بنا نوسي تغيرنا ما يلفق يو هير وين عن سي أدينا ما شاء الله مركا وحلا ده تغير لانك كان قالها جرا ماليدة ها تغير لانك قالها جرا ماليدة قف ما أنت نجرق بتداه لنا أنا كم حارجين إن أن فائدة بدل مس أن كينينه وما سنت هاي أدي أنا ما قاعد مدن أنا كم قاعد أيوة فيصل عبد عمر محمد بارود ورت أدي هذا وما سنت هاي ما دام ما أن لين سبب كان جرب كان أن لين ما دام ما أنت نو كنت كاميرا وندوه ندون كده العالم كده نلاقي دعوناي وح موقف كيني أهم بيجي نكود ذات كي ولا أركان بدبال هرت ده لين يرد أدي هذا وبدن بدبال سه إن مدة شن سنة عن كحد عن سو ودني oo intaas dhan dhalinyarada ay badbaadinaysay sida muqaddarad macallinkay uu ku sheegay in qeyr Allah siina seena garab weyn ku geystay asay dad saaxiibyashiina garab weyn ka geysteen si fay dhalinyarada ku badbaadiyaan oo muqaddaradka iyo dhibaatooyinka falalka xun lagu dhaqaaqayo ee wax dhan ay ka hortagaan aad iyo aad u maasin yihiin adigana aad iyo aad u maasin tahay wax walba aqbadna horan waan soo sheegnay macallinkeen horan boo soo hadlay kooxdana waxay u taagan tahay inay dhalinyarada badbaadis masuuliyad anaga bas naga ma saarnay dadka masuulka ka magaalada xitaa ka saaran tahay sida dadka oo siyaasiyinta sida dadka beecsherada dadkaas dhan masuuliyad ka saaran tahay ilaa waxa ku jira meesha waa caruurtoodi waxaan ay garab taagan oo caruurtoodi waxaan mar walba difaacayna caruurtoodi ayaga taa masuuliyad ka saaran tahay anaga bas masuuliyad ma nahan adigana aad iyo aad u maasantahay maadaama maanta caawinaad weyn iyo garab weyn aan siisay aad u maasantahay kabtankan la hadlaya ama bal haye magacaad noo sheeg magacaygu waa Nuruddin Cabdisamad Maxamed Nuruddin bal ka waran kooxdan markii noqoto dhismaha dhismeedka iyo tababarkiina waa sida caqabada inta dhanka tababarka idinka haysta wallahi caqabada aad u fara badan ayaan haysto midda koowaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallinka kooxda oo soo aasaasay oo ilaa heerkan maanta ay taagan tahay ilaa heer ciyaartooyaday noqotay haddii ay noqoto in ciyaartooy heer sare u gaaro waxyaalahaas dhan naga caawiyey ilaa iyo dad badan oo jiro isagana garab taagan marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallinka kooxda waxaan kooxda aqabado badan ayaa jiro waxaa ka mid ah hadday noqoto maaliyadda hadday noqoto banuuni hadday noqoto inay trib la aado meel kale lagu soo dheelo waxyaalahaas badan waxay u baahan tahay in la isgarab istaago kooxdana wax hadda oo garab istaagaya ama kombuni ama meel oo wax u imaanayaan ma lahan waxaa intaas oo dhan nala garab taagan waa macallinka kooxda iyo wixii kale oo soo raaca marka waxaan codsanaynaa in garab nala siiyo haddii ay noqoto in trib noola qaado haddii ay noqoto horumar kaleeto waxyaalo badan rajo ayaan ka qabnaa waa maasantiin daawadayaal waa wax ku dayasho mudan garab istaag mudan isla markaana ah dhiirigelin ay mudan yihiin dhalinyaradan in soo bixinta soo bixiyeen garab laga siiyo magacay doorteen banaani aad soo jiitay oo la dhahay badbaado waxaana ay dhahayn waxa laga badbaadinaya dhalinyarada muqaadaraadka arrimaha qabiilka amni darada dilka dhaca iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee inta badan dhalinyaradu markay camal la'aan noqoto ay sameeyaan iyadoo boqolaal dhalinyaro maalin kasta ay dhibaatooyinkaas oo kaleeto ku lug yeeshaan kuwa la duufsado kuwa ay muqaadaraadka iyo qaadka iyo waxyaabahan kaleeto ku soo biiraan balse dhalinyaradan galab kasta iyo subax kasta waxay tiisin ama tababar iska iyo maaragtay ciyaar saaxiibnimo ku sameeyaan qaybaha kala duwan sida ay sheegeen gobollada iyo meelaha ay tageen dadka reer dhadhaab iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo ayaa u dirteen codsi maxaad ka filaysaan wallaahi horta dadkeena dad fiican waaye siyaasiyiinta MCA-ga dhadhaab iyo MCA-ga dhadhaab laga soo doortay iyo MP-gaba labadaba dad mas-uuliyiin waaye dad aad iyo aad u wanaagsan waaye marka kulliiba ayagana waxaan u malaynaa arrin la yaab leh inay ku noqon doonin hadday aragto koox badbaado la dhaho hadda ka hor weli codsi maana iyo la fadhi lamaana yeelanin balse waxaan aaminsanahay abo wuxuu ahaa nin sporti ah sporti isla soo dheeli jirnay nin aad iyo aad kubad oo xarafta naga jiray waayo garoonka isla soo galnay MCN deegaanka kaas waxaan aaminsanahay asaga garabkiisa inaan mar iyo waqti walba aan helino nin akhyaar waaye xildhibaanka isagana sidii oo kale waaye hadduu uu maaragtay videogan iyo waxa hadduu arko qasaba inuuna taageerayo waan aaminsanahay shaqada ay qabanayaan oo bulshada dhadheeb u hayaanna shaqo fiican waaye marka ayagana haddii dad badan oo dhibaaya way jiraan oo maadaama maaragtay ninkii nin oo xilqaada u yahay marka annagana culayska uguma sii dareyno balse inay naga warhayaan dhalinyartana ay ka warhayaan shaqada ay hayaan dhalinyartana inay ogaadaan ambaan fariintaasaan u fareynaa waa mahadsan tahay waad maqlaysaan dhalinyarada fariin culus bay direen islamarkaana siyaasiyiinta ganacsatada iyo dadka sportiga taageeraba waxaan rajaynaynaa in ay arrintaasi ka soo jawaabi doonaan kooxda meeqay kooban tahay
kooxda wallahi dhalinyar waxaan ahay 38 38 way joogan inkastoo kuwa hadda dugsiga sare dhigtaan ay jiraan oo iskoolka markii la soo xiray leh halkan ay imaadaan markii kale iskoolka ay jiraan balse hadda inta joogto waa intaas ninkana oo hadda heer jaamacad aad rabo oo hadda dugsiga sare dhameeyay oo grade fiican keenay waa jira ragan kalena jaamacad bay dhigtaan oo halkan iyo distance learning waxyaalaha sameeyay maadaama corona uu jiro marka way badiyeen 38 aan ka koobanahay maadaama dadka reer dhaaban kamid ahay codsiga ugu horeeyna aad maanta ay dhahdeen horta naga duuba ani lafta waa isxil qaami kooxdan uniformkeeda iyo kubadeeda tribka u horeeyay ii soo sheeg xil ciyaarahayana soo gala hadduu alla idmo waana ka qayb qaadanayaa anaana qaybta ugu horeysa qaadanayo mas-uuliyad maadaama dadkii reer dhadhaab iyo dadkii dhallinyaradan ay deriska la ahaayeen ay maaragtay isla joogeen aan nahay xil baa naga saaray inaan isxil qaano marka anigaa bilaabahaya uniformkii iyo laba kubbood hadduu alla idmaana soo gadahay insha allah marka ugu horeysa ii soo sheeg qandaraaskan ay ugu badin waa mahadsantahay aada umahadsantahay wallahi aada umahadsantahay ninkii noogu horreeyo dhiirigelin nagu sameynaya ayaa tahay inkastoo haddana ma aragtay kameeradaada iyo wax walba aan aaminsanay inay wax noo qaban doonto waayo waxaa jira hay-adaha kamida oo film aid la magac baxday shaqada ay community u qabtaanna waxay dhahaan waa to promote the community through the power of film marka annaga maadaama aan haysano nin annaga naga mid ah oo na taageeraya oo ma aragtay nagu taageeraya filmkaas iyo wax walba guul weyn ayay noo tahay ballanqaadka anoo ballanqaadana dhammaanteen annagoo wada socono ayaa waxaan ku leenahay aad iyo aad maasantahay aad idinkana umahadsantihiin wada shaqayn wanaagsan insha allah aad maqlaysaan daawadayaal